السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرت شرفت لي كحيران AK Production والسلامي وسحيب كن AK سلام شو عن ما أنتوا حن جوا سكويس كعمل أميرة الصوبة سهل كان أتكاركتان صاحبيال ماشاء الله حكوا على اسميال ووين وأجا ذو قرح بدن سيدا أتسام نيل كموقال كان أتكسو أركتي اسميال شو سام نيل كأم صور كيوتيوب كفيديو كصور صارن واسميال شان دردر إن waxay ku yaalaan soobe marka waxaan rabaa akhyaara in aan isku laamira soobe iyo isku soobe dhamaan in aan tuso marka muqaalkan ayaa ku daawan doontaan akhyaaray muqaalkan ayaa ku daawan doontaan dhamaan marka sida u jeedaan ismiyaashan waa ismiyaal aad iyo aad u qurux badan sidoo kale waa yaani waa meelo oo apartments oo la kireeyo waaye sida hosta u jeedaan hata waxa ku qoray shirkadda hormud magaceeda sidaan ayeen u qurux badan saaxiibyal waa dhismayaal adigu waa weyn ma faanta aad iyo aad u qurux badan sida u jeedan halkaas loogada hormuud ayaa saaran marka akhyaarta halkaan hadda aad joognana waxa waaye markii loo socdo banaadir laga imaado oo loo socdo dhinaca soobe waxa waaye meeshan waxa la lahaa waxa la lahaa akhyaaray yaani wasaaradda arrimaha dibadda in lahaa umaleena inta la gaarin soobe waaye sida u jeedan waa laami aad u qurux badan waxaan intus doonaa sidoo kale hadii aan muqaalkan aan dhameysatid aragadii soobe wili muqaal kama duubin aragadaas mar walba waa iska maraa laakiin muqaalkan wado marka maanta waxay igu soo dhacday maadaama aadan muqaal hore ka samee marka asxaabi halkan laamigan aad iyo aad u qurux badan yahay oo laami aad iyo aad u qurux badan fahantay hadii marka soobe waqti hore kugu dambeysay soobe waxa waaye meel yacni dadka dhan ay wada yaqaaneen oo caana sidoo kalena waxa waaye meel macnaha xaafad kasta ood ka degan tahay magaalada muqdisho waad garanaysaa ma fahantid even haddaa ka maqan tahay xataa waad garanaysaa marka akhyaaray halkan sidaa u jeedaan waxa waaye bader hotel sidaa u jeedaan ibs bank meesha u dhow waaye hadda sidaa u jeedaan laamigaas aad iyo aad laami u qurux badan yahay saaxiibyaal waxaan idin tusi doonaa akhyaaray waxaa muqaalkan sidoo kale waxaa rabaa inaan ku tuso aragada soobe ma fahanteen marka meesha hadda joogno waa ibs bank waaba soobe ma fahanteen isgoyska soobe haddii aad maqashid inkastoo sarta soobe aana duubin oo dhinaca kale ay naga xigto laakiin halkan waa meesha hilib layaasha lagu gado hilibka sida halkan ka aragtaan xataa waxa waaye aargadii waa tanaa 14 October inkastoo meesha ay tirtirmatay hadda oo aargada maaragtay ay tirtirmatay laakiin akhyaarta u jeedaan waxaa kaloo intusi doonaa marka apartmentska meelaha ay ku yaalaan apartments qurux badan ayaa laga soo kordhiyay xaafadda ama deegaanka soobe ama qaybta soobe marka soobe waxa u maleynaa inuu ka tirsan yahay degmada wadajir oo maleynaa inuu ka tirsan yahay saaxiibyaal haddii aan qaldanahayna waxa waaye muqaalkan ayaa kusoo sheegi doontaan asxaab badan oo waxaa jirta oo mar walba kasoo jawaabaan waxyaabaha qaldan aan soo gudbiyo mararka qaar waxyaabaha qaldan aan soo gudbiyaa marka saaxiibyaal hadda waxaan tusi doonaa marka saaxiibyaal sidoo kale meeshan waxaa laga dhisay iyadana masaajid aad iyo aad u weyn oo gadaal ilaa gadaal uyu taxan yahay masaajidkan marka masaajidkan saaxiibyaal asagoo waxaan ku tukan jiray aan dhisnayn magaciisana qaybta commentiga ayaa lagaa rabaa inaad kusoo qortid ana masaajidka laamiraha soobe leh waa aqaanaa marka hadda halkaa taagana waa laamirihii waa la soo leexanay meeshaan ayay marka ku yaalaan saaxiibyaal ismayaasha aad iyo aadka u quruxda badan oo casriga ah oo dhistay shirkadda hormuud marka muuqaalka hadda halkaa soo gaartay aad iyo aad ugu maadsantahay daawashadaada ma rabo inuu muuqaalkan aad u dheeraado marka hadda waxa waaye wadadan ayaa tagta wadadan waa wadadii laamiraha sidoo kale meeshaas waxaa ku yaala banaadir mall yacni sida waxa waaye xayaad mall oo kale waa mall caan ah xayaad mall iyo banaadir mall macnaha waa isku dhow yihiin marka akhyaaray waxaa idin leeyahay sidaa u jeedaa waa kana dhismaha waa banaadir mall laakiin waxaa dhismayaashaas kale waa apartments waa kirooyin iyo waxyaabahaas oo kale waaye waa la kiraystaa macnaha dad waa kiraysanay waa degay ma fahanta marka waa saas apartments waaye qayb qaybay leeyihiin apartment ma laydin sheegaya laakiin waxaa idin leeyahay akhyaaray aad iyo aad ugu maadsantihiin daawashadiina oo u jeedaan dhinaca kale xataa waxaa ku yaala kuwo kale adoo ilaa 3-4 meelaha asxaabo waaye oo dhismayaal dheerdheer oo sidaan isku nooc ah waa another level waxa waaye waa horumar kusoo kordhay magaalada waaye mafahantin marka akhyaarta waa u jeedaan mid walbana yacani intaan way dhir la egyahay qaarkood kaamirada ma gaarto oo gadaal dambe ayay ku yaalaan
marka saaxiibyal waxaan dhismayaashan waqti dheer lama dhisin oo hadda waqti aad u dhow ayaa la dhisay een marka aan waxa jecel wax walba oo magaalo ku soo kordhinayo soo duubo hosta waxa ugu jeeda inay ku qoran tahay hormuud soo jeeda oo ka saaxiibyal ismiisa soo dhariyay qaybta hoosana waxa ku qoran hormuud kara laadaa di kamerada iyo dhaqdhaqaaq ay u badan ku jiro maadaama meesha ay tahay meel soo jeeda laamiga soo qodan yahay marka kamerada macnaa waxaan mooto ay tahay akhyaarta marka waxa idin salaama aad iyo aad ugu maasiida daawashada oo saaxiibkiina keedan dhahaya muqaalka muqaal ku xigintaa kulmi nabad